haddii aan ku weyddiiyo su'aal oo aan ku dhaho dahabka maxaa loo adeegsadaa jawaabtaadu badanaa waxay noqonaysaa inuu yahay shay dumarku ay isku qurxiyaan laakiin ka warran haddii aan ku dhaho burgarkan aad u jeedid waxaa lagu daray dahab bukaankan aad u jeedid daaweyntiisii waxaa qayb weyn ka qaadanayay sidoo kale dahab marka laga yimaado waddooyinka loo adeegsado dahabka waxaynu og nahay inuu ka mid yahay macdannada ugu qaalisan adduunka qiimihiisa waxaad ka garan kartaa in dal kasta oo ku yaalaa adduunka lacagta uu daabacayo qiimaheeda lagu jaangooyo dahabka uu kayd ahaanta uu haysto dal kastana loo oggol yahay inuu daabaco lacag u dhiganta dahabka khasnadihiisa ku jira haddaba weligaama isweyddiisay xaggee laga helaa dahabka marka la soo saarayo dahabka ee uu yahay maadada ceerin waa sidee qaabkiisu sidoo kale maxay tahay tallaabooyinka la maro si aynu u helno dahabkan ka muuqda shaashadda ee aynu dhammaanteen naqaanno yaalana suuqiyada su'aalahan iyo kuwo kaleba ayaynu ku egi doonnaa muuqaalkeenna maanta qaybta dambe ee muuqaalkana waxaynu isla arki doonnaa waxyaabaha ugu badan ee loo adeegsado dahabka dahabka ayaa si uu u noqdo qaabka ama nooca aynu ku aragno suuqiyada maradhoor tallaabo oo kala duwan tallaabooyinkan la'aantood ayuusan dahabku yeelan qiimo weyn tallaabada koowaad ayaa ah qodidda iyo baaridda dahabka dahabka ayaa laga soo saaraa dhulka waxaana jiro gobo gaar ah oo laga helo badanaana waxaa baara dad aqoon u leh qaabbaariddiisa waana dadka bartaa cilmiga jiyolojiga dadkan ayaa adeegsada mashiinno u gaar ah oo marka uu qofku marayo meel uu dahab ku jiro bixinaya dhawaq badanaa shirkadaha waaweyn ayaa marka ay damcaan inay dahab meel gaar ah ka baaraan waxay qaataan in yar oo ka mid a ciidda deegaankaasi ka dibna waxay ku soo baaraan shaybaaro loogu tala galay oo u sheegaya inta uu la eg yahay dahabka laga heli karo deegaankaasi ka dib marka ay ogaadaan kemiyadda ama baaxadda dahabkaasi ayay bilaabaan marxaladda xigta oo ah qodidda iyo soosaariddiisa waxaa jira dad iyaga oo kaashanaya mashiino si gaargaar ah ula soo baxa dahabka badanaana ka raadiya buuraha iyo goobaha logu sheego in dahab laga heli karo dadkan ayaa juhdi iyo dadaal ka badankan shirkaduhu ay bixiyaan mara haddana sidaasi oo ay tahay baaxadda dahabka ay helaan ma noqoto mid faa'iido ahaan u dhigmi karta dahabka ay shirkaduhu soo saaraan marka ay dhammaato marxaladda koowaad oo la soo saaro dahabkii waxaa loo gudbaa marxaladda xigta oo ah nadiifinta dahabkii la soo saaray maxaa yeelay dahabka ayaa sidaynu soo sheegnay laga soo saaraa gunta hoose ee dhulka waxaana ku lamaanaan marka la soo saarayo ciid dhagaxyo yaryar iyo xitaa macdanno kale oo u badan biro iyo nuxaas haddaba si loo kala saaro waxaan oo dhan aya ciiddii iyo dhagaxyadii uu ku jiray dahabku lagu shubayaa makiinad kala shaandhaysa gaarna u saaraysa dahabka haddii ay dhacdo in mashiinkani uu kala saari waayo waxaa marmarka qaar loo adeegsadaa mashiino kiimikooyin leh oo kala saaraya dahabkan iyo walxaha ku lamaanan marka laga soo gudbo marxaladdan waxaa loo imaanayaa marxaladda ugu dambaysa oo ah marxaladda dhalaalinta marxaladdan ayaa dahabkii la soo shaandheeyey lagu ridayaa furnooyin waaweyn hwshoodu tahay inay dhalaaliyaan heerkulka fuurnooyinkan ayaa kor u dhaafaya kun iyo boqol digrii marka la dhalaaliyo ayaa waxaa lagu shubaa biro loo diyaariyey oo uu mid kasta cabbir gaar ah iyo culays laogu talagalay leeyahay birahan ayaa u samaynaya dahabka qaab midaysan oo ah qaabkan ka muuqda shaashadda waana qaabka suuqyadda lagu gelin doono marka ay dhammaato qaab u samayntoodu waxaa xiggaysa in mar kale la nadiifiyo dahabka markan waxaa lagu nadiifinayaa maadooyin kimikaal ah si uu boqolkiiba boqol u noqdo dahab saafi ah ka dib marka nadiifinta ugu dambayse la marsiiyo waxaa la gelinayaa mashiin kale oo u yeelaya dahabka midabka jaallaha ah ee aynu ku aragno suuqyada maxaa yeelay dahabka ayaa marka la soo saarayo sida ka muuqata shaashadda umuuq eg sida dhagaxa oo kale sidoo kale dahabka ayaa u kala qaybsan dhowr karaat oo kala duwan sida karaat karaat iyo karaad sideed iyo toban haddaba karaad kasta ayaa isagana midabkiisu leeyahay darajo gaar ah oo lagu garto sida mid jaallo saafi ah leh iyo mid midabkiisu casaan xigeen yahayba marka la dhammeeyo tallaabooyinkan oo dhan waxaa ugu dambayn dahabkii la sameeyey lagu daabacaa nooca garaadkiisa waxaana si rasmi ah lagu iibgeeyaa suuqyada loogu talagalay dahabka baddankeen waxaynu aaminsan nahay in loo adeegsado laba qaab oo keliya waa mide in dumarku ay isku qurxiyaan iyo in dadku ay u keydsadaan maalgashiye ahaan maadaama qiimihiisu inuu kordho mooyaane uusan hoosudhac ku imaan laakiin ka warran haddii aan ku dhaho daawade dahabka adeegsigiisu way ka badan tahay intaasi waxaa loo adeegsadaa caafimaadka iyada oo lagu daweeyo xanuuno ay ka mid yihiin kansarka tromatisamka iyo xanuunada ku dhaca lafaha sidoo kale waxaa loo adeegsadaa ilkaha iyada oo dadka qaybtood lagu sameeyo dahabka ilko gacan ku samays ah sidoo kale dahabka ayaa loo adeegsadaa cuntada makhayadaha qaaliga ah badankood ayaa sameeyay cuntooyin lagu dahaaray dahab oo uu qofku cuni karo dahabka ay dumarku isku qurxiyaan ayaa ah waxaa ugu badan ee loo adeegsado dahabka badanaa dahabka ayaa lagu daraa maadooyin kale oo beddela midabkiisa waxaana ka dhasha dahabyadda loo yaqaano dahabka cad dahabka cagaarka ah iyo dahabka jaallaha ahba dahabyadan oo dhan ayaa lagu iibiyaa <simitation> suuqyada si dumarku ay u adeegsadaan malgashiga ayaa lagu tiriyaa dahabku inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee ku ilaalin kara qiimaha lacagtaada maxaa yeelay haddii aad haysatid boqol kun oo dollar oo aadan u baahnayn lacagtaasi oo aad damacdid inaad bangi dhigatid si aad ugu kedsatid dhowr sano ka dib waxaad arkaysaa in boqolkaasi kun ay qiimo beeshay oo aysan jarayn wixii ay jari jirtay maalintii aad dhiganaysay laakiin haddii boqolkaasi kun aad u bedderatid dahab oo aad dhigatid xitaa haddii aad lacagtaasi u soo bahatid konton sano ka dib waxaad u imaanaysaa dahabkaagii oo qiimihii aad shalay ku dhigatay uu kordhay laba jibaar saddex jibbaar ama xitaa toban jibaar uu noqdayba intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta oo aynu ku eegaynay qaabka loo sameeyo dahabka haddii uu jiro mawduuc aad jeceshahay inaynu ku soo qaadanno muuqaaladeenna soo socda ha ilaawin inaad qaybta kumentiyadda nagu reebtid haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna legi nosar lena wadaag asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran mahadsaniddiin